Wasiirka Arrimaha Gudaha Puntland ayaa geel laga soo dhacay koonfurta gobolka Mudugu. Waxa uu dib ugu celiyay dadkii lahaa. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo eegi doonaa wariyahayaga Maxamed Saalax. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa labadan halaad oo laga soo dhacay deegaanka Galisoor ee koonfurta gobolka Mudug waxay ku wareejisay Maxamed Daahir oo lahaa halahan, kuwaas oo maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay ku qabteen magaalada Bacaadweyne ee isla gobolka Mudug. Tuqa degmada Kaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ayaa sheegay in halahan soo qabashadooda iska kaashadeen bulshada iyo ciidamada ammaanka ee degmada Bacaadweyn, isla markaasna ay dib ugu soo wareejiyeen maamulka gobolka Mudug, iyaguna haatan ay ku wareejinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Puntland. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in raggii dhacay geelana la qabtay. Waxaanu ku dadaalay inaanu wixii dadka dhib ku haya shacab iyo dowladba in gacanta lagu dhigo la qabto. Waa la hadalay maamulka deegaanka, waxaanu nidhi hawshaas tuugadana xira geelana haye. Labada halaad kharashka iyo xoogga iyo effortiga ku baxay waxaan filayaa inaysan goyin, laakiin waxay gooyaan oo ka qiimo roon nabadda iyo is-aaminaadda. Mulkiilaha halahan Maxamed Daahir iyo mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa ka mahad celiyey in geeloodii dib loogu soo celiyey. Dowladda ha maamul ahaato ama dowladda weyn ha ahaato, aad iyo aad baa lagii soo dhaweeyey. Geelaygi waa lagu wareejiyey, si sharci ahaan ku helay, waana ku mahadsan boqol. Aad iyo aad baan u salaamahayaa. Ka mid ah odayaasha hadda geelaan loo keenay, sidii guddoomaha degmadu waa sheegay, geelaan hadda waxa ku baxay waxa loo maray waa ka yaryahay, laakiin markii dhinac loo fiiriyo magaalo oo dhan buu ka weyn yahay. Waayo waxa weeye waa sifaalin nabadeed, waa wax wanaagsan, waa qofkii xaqa lahaa ee xaqiisii loo keenay, waa qofkii xaqdarada qaadanaya xaqdarada laga qabtay. Inkastoo anigu aan ogahay geel dhowr goor Galisoor ka soo tegay reer Bacaadweyne hadda koor soo celiye, oo ay mar labaad sii mahadsan yihiin. Hadda waxaan leeyahay inta kalena waa mahadsan tahay reer Bacaadweyne Galisoor gogol baa inay taal, waa mahadsan tahay. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga iyo dowladda hoose ee Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa sheegay in isku duubnida bulshada Mudug ay wax kasta ku hagaagayaan. Bogaadinaynaa odayaashii iyo waxgaradkii hawshan ka soo shaqeeyey. Waxaan insha allahu tacaala aan rabnaa in ay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo xurmo leh inay kula wareegaan geela ninkii laga soo dhacay Maxamed Daahir. Maanta halkan waxaan ku sugan Maxamed Daahir oo ahaa mulkiilihii geela la soo dhacay. Waxaan malaynayaa in maanta gacantaada ay ku jidho geeli ayaa shaqada wanaagsan degmada iyo gobolka ay wadana in meesha laga xoojiyo. Odayaasha iyo nabadoonka hawshaas ku jiray oo ka yimid Galisoorna waxaan malaynayaa inaad habi noqon doontaan. Maxamed Saalax, SBC Garowe.